horaban example ahaan waxaan u soo sameynay subnetting class C ah anagoo markaas dhahayna waxaan u baahanahay 8 subnet balse sida u jeedid waxaan halkan uga baahanahay waa 6 subnet anagoo isticmaalayna class BIP address halkan hadaad fiiriso waa 16 bit markaad aragto waa inay macno weyn ku sameysaa hadaad cashirkii hore aad soo daawatay oo waa class full subnet oo waa default subnetka class B uu leeyahay waxaan u baahanahay marka inaan soo saarno xisaabta sidaan ku heli lahayn 6 subnet mararka qaarkood waxaa dhici karta marka in aadan heli karin 6 kaasoo gaw ah oo wax kuugu ziyaadaan marnaba hoos ha aadin balse kor aad oo ha badinin laakiin kor markaad aadaysid sababtoo waxaa dhici karta inaysan toos kuugu soo bixinin 6 haddaan marka aan fiirino binary-ga markasta waa inaad xasuusataa korkana ka xifdisan tahay binary waxaan nidhi subnet maskiga class B waa 255.255.0.0 255-kan haddii loo qoro binary ahaan waa xisaabtan kor lagu qoray oo ka bilaabata 1 ilaa iyo 128 oo markiiba u dhexayso laba jeer la isku daray ayaa waxay noqonay hal markii laga wada dhigo oo on laga wada dhigo meeshaanu 0 ma aha sida tan oo kale xisaabtu markay 0 taa lama xisaabiyo markay 1 tahana waa la xisaabiyaa marka haddaad isku darto 1 2 4 8 16 32 64 128 waxaa kugu soo baxaysa 255 oo horaan usoo dhiganay fadlan haddii aadan hore usoo arkin cashirka binary-ga gadaal ugu laabo oo binary-ga soo dhigo waxaad sameynay marka 255 waa haysataa waa wada on kana waa wada 255 waxaad ka bilaabay xisaabtaada ayaa waxay tahay meeshaas dhexe oo inta wixii ka bilaawda ayaad wax ka soo amaahan kartaa wixii kaasoo harana waa waxaad u isticmaalaysid host bitska marka markasta waxaan sameynaynaa waxay tahay inaan host bitska aan wax ka soo amaahanno si aan u helno subnet aan jajabsanno xisaabta marka sida ay u dhacayso ayaa waxay tahay horeba waxaan usoo sheegay subnetinka lagu sheegayo waa xisaab xisaabna markasta haddaad isticmaasho qaacido waxaa kuu soo baxaya jawaabta saxda ah waxaan nidhi waxaan u baahannahay 6 subnet waxaan sameynaynaa marka 2 to the power 6 ayaan leenahay waxaa noo soo baxaya number ka badan 60 oo waa 64 subnets haddii aan marka ka yareeyo oo 2 to the power haddaan idhaahdo 2 to the power 5 haddaan idhaahdo waxaa iisoo baxaya 32 marka macno ma sameynayso inaan ka yareeyo inaan ka badiyo balse aad ha uga badininsaa hore usoo sheegay 2 to the power 6 okay 64 marka waxaan helaynaa waxaa waaye 64 subnets meesha aan ka heli lahayn 60 subnets waa okay waay oo marnaba lagama yaabo inaad xisaabtiyo saxa aad hesho waxaad u baahan tahay ileen adigaa waxaa tiri 6 subnadan rabaa haa tiri afkaa ka tiri oo baahidaadaa noqotay sida marka 64 haddaa hesho 4 kuu ziyaaday waxaan sameynaynaa marka inaan xisaabta sidii aan horay binary-ga aan u soo sameynay inaan bits aan soo amaahanno markii koowaad waxaan nidhi class B subnetka wixii ilaa iyo xaggaas ka xiga hoostiga wax ka soo amaahan karnaa sida aad u jeedo waxaan sameynay waxaan soo amaahanay 6 bit maadaama aan nidhi 2 to the power 6 waxaan soo amaahanay 6 bit waxaa meeshaan xisaabtan markaan isku daro marka waxaa iisoo baxaya waa 252 ayaa iisoo baxaya 252 ayaa iisoo baxaya oo ma aan isticmaalayno zeradaas ogaawya waxaan isticmaalaynaa waa octetka labaad waay subnetting sababtoo ah class B ayaan joognaa marka adigu oonan inta dhammaystirin inta ma u boodi kartid sababtoo class C ayuu noqonayaa subnetkaas marka class B ayaan joognaa fadlan ila soco waxaa sameynaya marka maadaama aan hoostiga aan ka soo amaahanay 6 bit oo network aan u amaahanay waxaa hoostiga noogu soo haray waa 10 bit sababtoo ah labana halkaan aan ka soo qaadanay 8 waa 10 8 iyo 2 markaa isku dartana waa 10 xisaabta marka waa inaan soo saarnaa subnetka aan helayno iyo inta hoosta oo markiiba subnetkiiba na siinayo marka waxaan helnay 64 subnet inaan heli karno balse halkii subnetu intuuna sii karaa xisaabta saan kusoo saaraynaa waxay tahay maadaama aan ogaanay inuu subnet maskigan inuu yahay 255.255.0 waxaan heli karnaaba waxay tahay halkii subnetba oo 64 subnet 1022 IP address ayaan heli karnaa halkii subnetba xisaabtan marka 1022 saan ku helnay ayaa waxay tahay 2 to the power 10 sababtoo waxaan nidhi 10 bit ayaa noo hartay hoostiga markii la yiraahdo haddaan marka clear aan iska yiraahdo oo yiraahdo 2 to the power 10 waxaa noo soo baxaya xisaabta meeshaas ku jirta 1022
ayaa halkan ku qoran. Meeshaan waxaa kuu soo baxday 2024. Waa muhiim inaad ogsoon tahay waa inaad ka jartaa mar kasta labo, labadaasoo ah broadcastiga. Midna waa starting IP addresska waaye, midna waa ending IP addresska. Waa IP addresska koowaad iyo IP addresska ugu dambeeya, labadaasba midna lama siiyo hostiga labadoodaas, balse wixii u dhexeeya la siiya. Xisaabtu marka intee network aan heli karnaa, waxaan dhan waan soo sheegnay sidee IP addressyadeena ay u eg yihiin. Marka waxaan sameynaynaa marka inaan soo qaadano 256 aan waxaan ka jaraynaa 252 oo 252-gan waaye. Xisaabtan anigu meel kamaan keen waa midda meesha ku qoran 252-ga ayaan ka jaraynaa. 252-ga markaan ka jarno waxaa noo soo baxaya 4. Afartaas ayaan waxaan leenahay IP addresska koowaad ama network-ga koowaad wuxuu noqonayaa default network oo 172.16.0.0. Network-ga labaad 172.16.4.0.8.0.12. afaraa lagu darayaa markasta ilaa iyo intay ka tagto 252 oo waa 64 subnet way, balse halkii subnet ayaa wuxuu ku siinayaa haniri 2022 IP address oo la isticmaali karo. Subnetka koowaad haddaan ka bilaabno, IP addressyada laga isticmaali karaa waxay yihiin 172.16.0.1 ilaa iyo 172.16.3.254 oo 255 lama isticmaali karo, waa broadcastiga. .0.0 lama isticmaali karo, waa network. Labadaas IP address. Sidaas darteed ayaan waxaan u dhahaynay markasta -2 haddaad xasuusatid. Marka haddaad saan u sii akhriso hadirtaan, waa si fiican ay kaaga sii dhacee. Oo waxaa dhici karta marka 255 waxaan nidhi waa broadcastiga, laakiin markii aad halkan joogto .2 waxay ka mid tahay waa networkaana ka mid tahay .2.255 waa la isticmaali karaa, .2.0 waa la isticmaali karaa. Oo macno weyn kuu sameynaya markaad si fiican aad usii dhex garsabnatin, balse waa advance. Oo .2.0 waa la isticmaali karaa, .2.255 waa la isticmaali karaa, oo waa IP address caadi oo broadcast ma aha, kana network ma aha, sababto ah wuxuu ka mid yahay oo u dhexeeya .0.1 ilaa iyo .3.254 ayuu u dhexeeyaa.